howlo bini aadantinimo iyo dalnibo intaba ay ku jirto oo ku aadan isgarabtaaga dadka reer miiga ee hayntoodu hoosayso si ay u helaan kaarka daryeelka caafimaadka guud ee ay bixiso sanduuqa qaran ee ammaanka bulshada s n s s loo yaqaan ayaa dhammaan ka hidh galay deegaanada reer miiga waxaana barnaamijkanihi ah taageerada caafimaadka bulshada ay kusoo gebagebaysmatay degmada dadatu oo u dhow dhinaca soodiinta eliterea shaqaalaha ka howlgala fiditaanka barnaamijkani taageerada caafimaadka bulshada ee marka magaciiga lasoo gabsho loo yaqaan baas ayaa muddo labo sano ku jiray howlgallo baaxad leh iyagoo ay damqeyn qoraxdu waxay maalin waliba socdaal ku soo marayeen xaafadaha ka dhisan tuulooyinka gobolada si ay u dhiirigeliyaan dadka reer miiga ee ku dhaqan tuuladaasi in ay ka faa'iideystaan islamarkaasi ahashaha kaararka caafimaadka bulshada qaar ka mid ah ookaasha tuulada dadato ayaa sheegay in mar horeba ay sugayeen kooxda socdaalka ee cn s s si ay uga faa'idaystaan daryeelka caafimaadka waxaana maqlay nebi wiri in kooxdu ay ku sugnaayeen tuulada aleel dato eeba mahaddiina wayna soo gaadheen mahadna waxaa leh cidda ka dambaysay hawshani isla markaana leh hindisaha haweenayaduna ka hadashay munaasibadani ayaa sheegtay in aad ay u soo dhawaynayso barnaamijkani waxa ay ku dartay intaasi in rayidka degmadeenyah ay sugayeen kaarashani maadaama ay waxbahaysan xiliyada ay ku sugnaayeen haddaba kooxda shaqaalaha sn s s ee ku howlan diiwaangelinta bulshada tuulooyinka ee hayntood uu liidato waxaa si diiran u soo dhoweeyey isla markaana ku helinaya socdaalkooga howleed mas-uuliyiinta gobolka ubakh oo ugu horeeyo brefiga gobolkaasi waraysi aan la yeelanay barefeyga gobolka ubok mudane xasan daabale axmed ayaa waxa uu inoo sheegay in kawargelinta bulshada ku nool tuulada imaantinka shaqaalahas n s s ay suuro gelisay buu yidhi war-isgaarsiintayada midaysan ee u dhexeeya wakiiladayada cukaasha iyo siiba dhallinyarada furfurcoon ee gobolkani waxaana intaasi kadib an ku wahelinnay buu idhi kooxda shaqaalaha s n s s tuulooyinka ka kooban gobolkani waxaana ku guulaysanay buu idhi i in aan diiwaan gelinno tiro badan oo reer miy ah oo wax badan ka ogeyn howlahani sidoo kalena wax itaal aha anba hayntoodu dadkaasi aad ay u hoosayso kooxda shaqaalaha cn s s ee socdaalka hawleed ku jiray muddo laba sano oo kala go'si lahayn oo la kaashanaya ciidamada qalabka sida ayaa dadka da'da haweenka iyo ubadka ku nool agagaarka tuulooyinka data u gudbiyey degmada data si ay iyaguna uga faa'idaystaan barnaamijka bas waxaan mahad celinaynaa barefega iyo armiy nasionaalko aad noola qabtay shaqadii alxamdulilah rabiacaalamiin oo maanta si fiican aan u dhamaynana insha allah haddii ilahayna gaadhsii waan mahadinayaa labada barefegi iyoiyo akmi nationaal oo aad noola qabtay shaqadii ilaa intii aan wadnay ubakoodhan way mahadsan yihiin waxaa xusid mudan in kooxda ku hawlnaa hirgelinta barnaamijka bas ay had iyo jeer muddo labo sanno ka shaqaynayay adeegyada diiwaangelinta bulshada tuulooyinka ee gobolada dalka gudihiisa sida carta dikhil cali sabiix tajoora howlahaasina waxa ay ka dambaysay amba ay ku timid kadib niyad wanaag ah shaqaalahaas n s s